السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دبادة قيبتي لبات كريبتو كارنسيكا كو سدي فريق اهد سدي هورو شرحناي وحان سو ارقنا سدي لعقها ادوان لايز غريسا لهد ايه سدو كالي سدي لعق اهد اوغا لهد ايه احسن تهي ايه كاحسن تهي سدو كالي وحان سو اوغانو بسيدة اللي هو هاد العقا عصوب ايه العقا جرو ايه قيمها ايه كالمرايان هذا مغال كان وحاو نقضونا سدي ايه كفران كرا اكون أنا وصومالي جوا أم أفريقيا جوا بلوك جينا ده سوشيك ناي ووفي عن هذا أفريقيا اللي هلي كرنا وعكمل ده باي بيد يو باينانسي مركب باينانسي هدي آتي ستيت أبل أم هدي آتي ستيت أب أندرويد وحد كلي كرتا بالبليكيشن هان وصدق سنيسا مركب أندرويد هيدا استعمالنا باينانس إيه لدينا وحان فيرنا سيدي أسيدي دي بانجل لهيد أو ولي اللعقة سيقد قد لهيد واللعقة ناكو قد لهيد mees shirjinka waxa tagaysa waxa qoreysa finance mamlaka qarkii waxa laga yaabaa inay soo la soo galiyo application fake ah oo finance u shabaho marka waxaad ka u baahan tahay mar walba waxa waay bitkaas loogada jaalaha ay saaran tahay oo bitka looga saar jaalaha ay saaran tahay u baahan tahay ay ku qoran tahay buy bitcoin and crypto marka mar walba aad application degsinaysidne waxa laga fiiriyaa meesha review ga amba rate kala sii sidoo kale inta mar la degsadeen waa la fiiriyaa xaggaas waxay qiimo u yeelaysaa application ka ama inta la degsadeen ama inta uu safe yahay sidoo kale commentiida waa laga akhriyaa halkaas ayaa lagu dhuftaa commentiida positive ka iyo waxyaabaha laga soo gudbi meesha laga sii fiiriyaa aniga hadda way ku jiraa waxa leedahay open ayaa leedahay markii aad open dhahdo waxa ku soo baxa application ka laba option ayuu ku weydiinaa oo wuxuu ku leeyahay mis diiwaan gelinaysa oo email adi aad leedahay miyaa isku diiwaan gelinaysaa mise wuxuu ku leeyahay email cusub ayaa samaysanaysaa marka optionka kuu banaan adiga ayaa qaadan karo oo ah in toos bay google inaad dhahdid iyo sidoo kale inaad dhahdid iyo sidoo kale inaad dhahdid email cusub samaysana xaggaas kore waxaa gelinaysaa emailkaaga meesha hoosena waxaa gelinaysaa passwordka passwordka aad u baahan tahay marka wuxuu noqonaa 8 xaraf ama 8 gud ayuu noqonaa ereg ugu hore waa inuu capital letter noqdaa sidoo kale waa inuu xaraf ku jiraa ama symbol ku jiraa sida at iyo percent ama hashtag ku jiraa laga rabaa markii aad gelisid qaabkan ay ku soo saaraa wuxuu ku leeyahay isdiiwaan geli hadii aad finance diiwaan gelinaysid waa inaad haysataa passport waliba passport ku inuu ku jiraa taleefankaaga upload soo dhaayo ku leeyahay marka finance ga marka aad diiwaan gelisid qaybtan ay ku qoran tahay waxa ku dhufanaysaa saana kugu soo baxa verify ay ku dhufanaysaa hadduu kugu soo bixi waayo verifyna qaybtaas kore ee jaalaha ee madaxa dhinac bidix ayaa ku dhufanaysaa wuxuu kugu soo saaraa emailkaaga iyo wuxuu kugu soo saaraa wixii aad ku diiwaangashatay ayuu kugu soo saaraa unverified kugu qoran waxaad ku dhufanaysaa marka verify kadib passportkaaga ayaa halkan kasoo gelinaysaa oo waxa leedahay upload ayaa leedahay markii upload soo dhaado wuxuu ku weydiinaa marka face recognition ama wejiga ayaa wuxuu kaa weydiinaa in adiga tahay passportka soo gudbisay iyo in kale ay kula xaqiijinaa marka passportka markaad soo gudbisid wejiga kamerada ku furaa waxa laga rabaa inuu waxyaabaha ama tallaabada qaad ku dhahayna qaadid sidoo kale wuxuu ku leeyahay smile ayuu ku leeyahay dhinac fiiri kor fiiri hoos fiiri wixii dhan waa lagu weydiinaa adigoo taleefan wejiga ku aadan yahay aa sidaas dhan sameynaysa marka intaas inta markaad tusi karo kuwaas waxa waa security verification waa qofna lama tusiyo qofna yuu ka arkin marka intaas markaa sameysid application-kaaga daqiiqado 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo kadib wuxuu ku noqonaa verified markuu sidaas amal verified kuu soo noqdo oo aad aragto inuu application-kaaga verified yahay qaybti madaxa ku soo dhufato waxaad gelisaa shaqooyinkaaga marka shaqooyinkaan gelina marka maxay tahay shaqooyinkaan gelina waxay tahay sidee ayaa lacag soo shuban karaa sidee ayaa lacag saga diri karaa sidee ayaa lacag cusub u gadan karaa sidee ayaa lacag stable coin u bedelan karaa waxaan hor u soo aragnay lacagta la yiraahdo USDT inay tahay lacag stable coin ah marka USDT ayaan fiirineynaa qiimaheeda USDT waxaa loo yaqaanaa lacagtan oo stable coin ka ah ama aan marnaba isbedelin ayaa la USDT hadda bitcoin kama USDT loo bedelo konton iyo tokon lacag walba USDT ayaa lagu bedelaa oo jidda sooma USDT kaliyada marka waa 0.99 qaybta soo saa ugu jeeda 0.999 marka waxa u dhiganta $1 $1 iskan bedesho kor markay ku qaado $1 hoos markay ku qaado $1 lacagtan waxaa loo yaqaanaa stable coin marka
mar walba aad lacag ku shubaneyso waxaad u baahan tahay USDT ama USDC. USDC si u taala marka waa USDC ayaa la dhahaa, iyadana waa stable coin ayaa loo yaqaan lacaga ay waa isma jeedo waa $1 iyadana. Marka sidee ayaan lacag ugu soo shubanaa marka iyo sharaxaadka. Marka xaggaas jaalaha ayaad ku dhufanaysaa, mar kale waxaad bedelanaysaa qaybta hoose ee ku qoran tahay Binance Lite aa ku saarna maleena waxaad ka dhiganaysaa Binance Pro aa saarnaysaa. Markii meeshaas aa Binance Pro saarato waxaa ku soo baxay wajigan qaybta hoose waxaa ku qoran Home, waxaa ku soo hega Market, Trade, Future iyo Wallet. Marka sidoo kale meeshaan wajiga kale waxaa ku soo qormayso Transfer, Withdraw Fiat, Order, Deposit and Deposit Fiat, Staking iyo buy crypto iyo more more. Hadda ku sii dhufatid wuxuu ku tusinayaa sharaxaadyo fara badan ama service ayga ay qabtaan ay hayaan, sida B2B, Web3 iDrop, Kubi Trading, Square, Spot, waxyaabahan dhan. Mid koowaad, Web3 iDrop waxaa loo yaqaanaa waa walad waaye, kaasna muuqaa sharaxaad dheer waa course waa class dhan aluu qaataa, kaasna muuqaal ku xiga ayaan ku dhiganaa insha allah. B2B trading kan ku xiga waxaa loo yaqaanaa in person to person aa lacag u gadato, tusaale hadii aad Kenya joogto ama Europe kale aad joogto lacag toos ayaa u gadan kartaa, qof ayaa lacag iibsan kartaa, si toos ayaa u iibsan kartaa lacagtaas, B2B ayaa loo yaqaanaa. Kubi tradingna waxaa waay in trader caalami ah ama nin verified ah kubi trader ah inaad lacag ku darsato waa si kuu shaqeeyo ood wax shaqa qabanin, marka waa khasaari kartaa waana faa'iidi kartaa. Squarekaas si fiican uma aqaani. Isbootka, marka isbootka waa meesha lacagaha lasoo dhigto oo lacagaha lagu kala bedelo waaye. Simple earning waa inaad lacag gasho, waa tusaale USDT ya meel Binance ku shubanaysaa waxaa gelinaysaa wax la yiraahdo stake ayaa gelinaysaa, stakeasna faa'iida laga helaa, waa loo yaqaanaa simple earning. Marka mega drop waa airdrop ido wink ah oo Binance la keeno oo mararka qaar suuq soo galo mega drop loo yaqaanaa. Futurena waa meesha lacagaha trade-ka sameynaysa oo kaleete aad lacag ku shubanaysaa laha oo trade-ka oo lagu tago. Dhammaan hoos wixii ku yaala marka waxay qabtaan shaqooyin kala duwan, adigaaba tartiib tartiib u baran doonee hadda inta ku quseyso oo qofka beginner-ka ah ayaan gudagalaynaa. Markaas aan u taagan tahay, tusaale waxaan u baahanahay inaan lacag ku shubto, ayaan u baahanahay Binance-giga, waxaad ku dhufanaysaa meesha geeska ee ku qoran tahay wallet, ayaad ku dhufanaysaa, waxaad saaranaysaa meesha ku qoran tahay spot ayaa saaranaysaa, sababta waxa u baahan tahay lacagta in spot kusoo gasho. Waxaad leedahay marka deposit lacag igu shub waa. Marka nooca lacagta aad rabtaa dooranaysaa ama USDT ama Ethereum ama USDC, BTC, Ethereum, waxaad rabtid. Marka coin-ka lagu soo diray ku xiran tahay, adi mar walba lacagaha adduunka la isku darsado oo stable coin-ka waxaa loo yaqaanaa USDT ayaa dooranaysaa. Marka USDT aad dooratid, marka waxaa jirta network waxa la jiro ama choice your network ama meesha aad lagu soo dhex marinayo network-ka. Marka way kala duwan yihiin, wayna kala lacag badan yihiin. Hadda Tron oo kale markii aad deposit sameynaysid waxay ka badan 0.1 maxaa la jiray deposit-ka waxay ka badan 0.1 cent ayaa la diri karaa la inta daqiiqadanaysano 3 daqiiqo. BNB and Tron oo kale hal block ayuu soo maraa confirmation. BNB Smart Chain Bit BEP 20 haloo yaqaan waxay soo maray 1 blocks of confirmation ayaa soo maray. Minimum deposit kan waxa waaye 0.01, macnaha waxa hal cent ka siir ala diri karaa waad. Marka sidoo kale Ethereum 6 block jeen soo maraysa, Polygon 200, Tron coin waxay soo maraysa 1 block soo maraysa. Adiga marka mid ka arinta ku xiran kartaa, laakiin inta badan waxaa la soo biyaa TR20 ayaa la doortaa. Network aad dooranaysaa meesha qoran xaggaas waay, network ayaa dooranaysaa TR20, Tron ayaa leedahay. Qaabkan ayuu kugu soo baxaa addresskaaga deposit-ka. Marka deposit addresskaaga xaggaas ayaa kubiyeynaysaa, qofkaad u diraysid waxaa leedahay addresskayga waa Tron ayaa leedahay, waa TRC20 ayaa leedahay, u sii raacinay waliba, waana USDT oo Tron ah. Oo si raacine haddaan u raacine qofku wuu qaldami karaa, hadduu mar addresska qaldamane lacagtaas way ahaatay. Okay, lacagta markay kuu soo dhacdo marka wixii intay kuu soo galeysaa adiga marka lacagta markay kuu soo gasho marka sidee u bedelanaa marka oo USDT-ga aan coin ugu bedelanaa. Tusaale USDT-ga waxaa bedelanaysaa Ethereum, BNB, BTC iyo waxaad u bedelan kartaa.
marka waxaad ku dhufanaysaa markii aad bedelanaysid waxaad ku dhufanaysaa trade ayaad ku dhufanaysaa trade marka ku dhufatid wajiga waxa ku soo baxay qaabkan waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay convert ayaad ku dhufanaysaa lacagta aad bedelaysid waxa waa USDT meesha ay ku qoran tahay from ayaad ku dhufanaysaa waxaad saaranaysaa marka ilaan waxa haysta USDT ama lacag mar walba aad bedelaysid oo lacag kugu jirta xagga saarane marka USDT u socotid iyo marka ka socotidba tusaale marka mid aad bedelaysid tusaale waxaan rabaa inaan gato lacag bitcoin aan gato rabaa u baahanahay tusaale marka waxa haysta $1,000 oo waxa haysta oo USDT ah waxay ku goysaa 0.717 oo bitcoin ah kadib review ayaa leedahay wuxuu ku leeyahay maxaa la jiray bedelaysa hadana inta sufficient balance ay u leeyahay uma jirto kadib meeshan daqiiqada kugu soo qarmeyso inta aysan daqiiqadahaas dhammaanin meesha deposit ugu qoranta hadda aad boobsiinaysaa waa bedelata lacagtaada weliba no transaction fee waa markii USDT aad coin meeshan ugu bedelaysid waa transaction fee free waa markii lacagta marka convert aad taagan tahay oo US oo aad lacag haysatid tusaale waxaa haysataa bitcoin ayaa haysataa kor ayaa geynaysaa lacagta aad bedelaysid kor ayaa geynaysaa USDT na ka dhigitaa rabtaa USDT ga hoos aad geyni waa isku bedeli kartaa oo kaliya meeshan dhaxaa taabane kii aad bedelaysaa kor geyni mar walba kii aad ku bedelaysidna hoos ayaad geynaysaa ayay waxaan haystaa tusaale lacag waxaan haystaa USDT ya inaan iska iibiya rabaa ama qof inaan u dira rabaa okay waxaa ku dhufanaysaa wallet waxaad ku sii dhufanaysaa spot ayaa saaranaysaa lacagta meesha ay taalo lacagta mara qaar spot ay taala marna funding ay taala haddii lacagta funding ka soo gasho marka qaabkee loo bedeshtaa waxaa loo bedeshtaa transfer ayaa ku dhufanaysaa meesha qoran tahay from funding to spot ayaa keenaysaa marka from funding to spot marka dhahdid haddii funding ka haddii spot ka taalo oo funding aad geynaysinne saasoo kale sidoo kale saas ayaa sameynaysaa lacagtii coinka marka aad bedelaysid oo spotka oo funding aad soo qaadaysid oo spot aad geynaysidne xaggaas ayaad ku dhufanaysaa tirada aad rabtid xaggaas gelinaysaa ama maximum ayaa leedahay ama inta ugu badan ayaa bedelaha leedahay mararka qaarkii lacagaha marka oo lagu soo diro waxaa laga yaabaa in email ahaan lagu soo diro marka inay gashaa laga yaabaa funding inay gashaa laga yaabaa marka spotka ayaa had marar badan lacagta ee taalla ama coinka waxaa leedahay marka withdraw ayaa leedahay withdraw markii aad dhahdid coinka aad iska iibinayso tusaale waxa uu ahay PMPY waxa leedahay marka send via crypto ku xabili kartaa email ahaan ku xabili kartaa haddii qofka uu Binance isticmaalayo Binance do isticmaala qofka hadana Binance isticmaalaysid email ahaan waa ugu diri kartaa oo caadi waa isku diri karaa laakiin qofka hadduusan Binance isticmaalaynin adina aadan Binance isticmaalaynin aw kala duwantiin labada blockchain email weligaa ku dirin sababtoo ah Binance to Binance ama Bybit to Bybit ayaa email aan loogu diri karaa oo kaliya hadda iska ilaali marka mar walba isticmaal crypto network isticmaal crypto network marka ku diraysid qofka addresskiisa waa inaa haysataa mar hadda addresska xaggaas past ku dhahay marka xaggaas past ku dhahay asaa kuu sheegaa marka network uu yahay asaa badanaa automatic kuu soo qabanaya adiga marka halkaas aa ku dhufanaysaa network uu yahay hadda aniga hal address oo same ma lacag ma isugu diri karo igu diida marka xaggaas aa ku dhufanaysaa TRT20 ayaa raadinaysaa marka juice network ensure the network matches with the address at the boot platform asset macnaha maxaqii joodhooya in address ku sax yahay ama wanadwork ku sax yahay marka networka haddaan networkay galay isku dirooya macquul maahan marka lakiin xaggaas aa ku dhufanaysaa TRC20 raadinaysaa marka adiga sidoo kale xagga qiimihii aa ku qoraysaa aad dirsanaysid meeshaan aa kugu soo qarmayso transaction fee ama qiimihii aa ku dir leedaa kugu soo qarmayso intaas waxaan maleynaa sidii lacag u dirsan lahayd iyo sidaa lacag usoo dirsan lahayd waa fahantay qaybta marka market la dhahayo waxa waa qaybta suuqii lacagii aad kala socon lahayd waaye meesha waxaa ku qoranaysaa oo market ku qoranta ku dhufanaysaa qaybta market qoranta ku dhufanaysaa waxa ogaanaysaa marka lacagaha maanta kacsan iyo kuwa degan ayaad ogaanaysaa xaggaas ayay kusoo qormaan sidoo kale lacagaha cusub ay soo geliyaan Binance waxaa la ogaadaa home ayaa tagaysaa meesha ku qoran tahay new listing ayaa ku dhufanaysaa lacagaha cusub halkaas ayay soo galaan oo mar isbuuc ugu dambeeya la soo geliyay loseries waxaa la jiro lacagaha maanta dhulka galay ama hoos u dhacsanahay waxaa ka mid ah MDX dog meeshan waa laga fiiriyaa genres hot lacagaha oo macnaha aad ku kacsan oo maanta aad usoo kacay kuwa faafarad ku ah haddana wax faafarad ima saarna adiga marka kuwii aan hadda aad arkoosid waxaan kusoo sharaxanay coin market cap ayaa kusoo sharaxan sidii loo heli karo marka waxaan u maleynaa in Binance hadda kadib aan lacag lagugu shubi doonin lacag lagugu diri doonin
مر والبني وعينات سماي ستا وحلو يقانو جوجل أوثنتيكيشن وحنو ملينا إنا تدفعنتي سيديات ولدك لهاد أكون بايننسيا وان لعقا دوغوش بالهاد لعقا سيقدر لهاد سيدوك لهاد لعقا أكيد سن لهاد